walaalayaal muqdisho waa dhawaaqdeen ma xasan cali qayre u dhawaaqday mise dad kale qayre waxaa soo dhaweeyey dhalinyaradii tiktok qayre waxaa soo dhaweeyey raggii tiktok caanka ka ahaa qayre waxaa soo dhaweeyey dad fara ku tiri soo kooban yaa laydinku qaldin sawirada laga qaaday taageerayaasha daahir maxamuud geelle iyo weliba cabdiraxmaan cabdishakuur warsame yaa laydinku qiyaanin taageerayaashii cabduqaadir cusuble yaa been laydin sheegin shan musharax ayuu kusoo gambaday hadduu qayre run sheegaya magaalada muqdisho muxuu keligii umaa waay muqdishaa dhaqaaqday muqdishaa qayraysan daahir maxamuud geelle sawiradooda ayaa laydin tusayaa taageerayaashii daahir maxamuud geelle laydin tusayaa xasan cali qayre wuxuu ku soo gambaday taageerayaashii cabdiraxmaan cabdishakuur taageerayaashii daahir maxamuud geelle taageerayaashii xuseen cabdi xarane taageerayaashii cabduqaadir cusuble wuxuu ku soo gambaday marka barnaamij uu doonayo inuu halkaa ka raadiyo taageere shacabka muqdisho ma iloobi doonaa shacabka muqdishona uma soo banaan bixin taageerayaal ay u muujinayaan ra-iisul wasaare qayre ra-iisul wasaarihii hore waxaa soo dhaweeyey afar dhallinyaro oo tiktoga sawirada laga muuqanaya meeshaad arkaysaan dadka dudaya qayre uma socdaan okay xildhibaanada dowladda iyo siyaasiyiintu yay soo dhaweeyeen yay soo dhaweeyeen daahir maxamuud geelle xildhibaanada iyo siyaasiyiinta sharafta leh waxay soo dhaweeyeen daahir maxamuud geelle siyaasiyiintu waxay soo dhaweeyeen ragga kale war ninka ayaa u soo bannaan baxay ma beenaan isku sheegaynaa muqdishaa dhaqaaqday taageerayaasha cabdiraxmaan aad iskuura kusoo gambanaysaa muqdishaa dhaqaaqday daahir maxamuud geelaad kusoo gambanay muqdisho dhaqaaqday muqdisho uma dhaqaaqin qayre hadduu run sheegayo mister toddoba daqiiqo keligiis uu soo degi lahaa ummadda ayaa been loo sheegin keligii uu soo degi lahaa shan musharaxuu kusoo gambaday shan taageerayaasha cabdiraxmaan cabdishakuur igu qari daahir maxamuud geelle igu qari igu qari taageerayaasha cabduqaadir cusuble igu qari taageerayaasha noocaasa waxaan doonayaa inaan gambado noocaasaan doonayaa xaqiiqda xaqiiqda waxaan idin hayaa dhallinyarada tiktok baa qayre kusoo dhaweeya muqdisho dadkii kalead arkaysaanna waa ragga kale ayuu kusoo gabaday intaas aan uga tago